كلن وعرو ونعكسن إذا لهان تيم باي خيارته وذا نجرح لي داي ميل كاستي ودولي ذا كجوكتان ومركلة يحبين تاني فاقد هذا وحنا ضابط يال برنامج كنا عن درد كسر دونا ورك وجودن بيجي نجس وقاعد دولة دكان كسومالي ذي توب يدا سره يجود أهم بدل كسومالي أقود بدأت كم مقد دون تان وحى كم بدا أنفرتو كنتي وجيران لح يلباتن كون أو ملشيا دي ولبا أسكر إسوجرا كواسي أو شيء جاي إن أيسن هالمالين كقادن دونين وحا أي أغويرين ديغان كأي أي أغوليهين أمبا بحادكا أي كلاو داغان دولو ديغان كسوماردو أي كتل مامين إلا أي أسبولي وعاكلو داود يال برنامج كاد كو مغلدون تان حوغا كسو كرد أي قلبيت كقبل كسيتيا يالا تلماما يا إن إذا مدي كسوغنا أي آد ويريهين تاسيو أي سورة قلتا أي إن أي حوغا قعنفرتو أي ديغان نداسي سو جبسادان هذا با دقال كلاغا عبسي قبو إيا وليبا هوبكا عولوسو ديغان نداسي أي كسو دلدشي دنا كردو أيه إنه داود يال حكفة فاسن إذن كسين دونا داود يال وحكلا داود يال برنامج كاتكم مغلي دون تاني توبيا وشكتي إن معدن هرل لجاه لاي دولة ديجان كسو مالدا وجيران أفر قبض أو كلا يجو شجعي إن معدن تاسي أي تاي معدن تيوجب حد بدن أي تدو كلا أي سو علنا يان شركة دي ديجان كسو مالدا حالو في سي جينيس كاهيد متاسيو أي كوتيل مامين إن أي هرشي أم بابا أي قدي دون تو شدال كنا لجدو فين دونو دولة ديغان كاسو مالدا دابا وحيابها كاسو كرداي داود يال وانو كو قادا ديكي دونا دنكا كالي حوغا غفانو او قول وين كغاري دقالة دي اوغود دنبيي كاسو عدي ديغان كامحار دا ايا شيغي ان اي قبي هم باي قعان تاكو ها يان ديغان كي امحار دا هاتان اي اوغا قد بدونا دنكا ايا ادي سببا واسي دي حادل كاو ديغان اي حالة دا ادي سببا او لغا دريما يا كعادون شعب او كدنا دولة دو ابي احمد وعكلو داود يال برنامج كاد كو مغلي دونتان سراكيل سرسرة وكو جرو أبي أحمد أولوغا ييري محكمة دنبيدة دقال كإيهيك تاسيو واي شيغيد إن قبي أهم با أي حاسوق بانك جيستين ديغان كا أمحاردة ودو بكالو كو سابسان دل كا سوماليانا وينو كو قادا ديغ دونا برنامج كينا برنامج كاو حيقلق قيب قلي دونا صاحب كاي شيدي واسوغو انت بدن كفا لو دا حالة ديو قدن بيجي ايتو بيادة سري دولو ديغان كا سومالي دا يو وليبا آني راح دي dalkaasi Soomaaliya ishidu soo dhaw waa dhawaay saaxiibey waxaan ku horeynaynaa canfarta 26,000 ciidan kor dhaafay keentay Berlin waxa isugu jiraan maleeshiyaad jabhadoodii ciidamo kale oo tababar soo dhameeyay waxayna sheegeen xadkooda oo casbuli ah inay ilaa halkaas ay gaari doonaan hal maalin ayna ku qaadan doonin maxay kugu muuqataa aad iyo aad baad u mahadsantahay Colonel Farogoodo canfartu talaabooyin culus ayay qaaday oo ay ku doonayso inay gudahaan magalbeedka city ay kula wareegto talaabooyinka ay qaadaysana waa mid aad mooday inay afarta ay ka go'antay gabi ahaanba inay deegaanadaasi qabsato gabi ahaana Soomaalida dhulkaasi ee loo qusgooy waayay ugu dambeysay ba afartu dagaal goos goos ku dhufo ka dhaqa qawo jiray laakiin ciidamada afartu diyaar garow aad u ballaran oo galbeedka city ilaa maartay Samara isku xidhan ayaa socday anfartu saligi ugu weynaa ee ciidan ayaa waxay ka sameysteen deegaanka loo yaqaan Cundufu ayay ka sameysteen oo salig ciidan oo aad u baaxad weyn ayaa halkaas laga sameeyay waa dhul Soomaaliyeed xamuufa balago ha waa dhul Soomaaliyeed degmadii ha waa degmadii waa dhul hore loo xalaalaystay dhaqabsaday haddana in anfartu ay ku fikireen in laga wareegi doono hukumaati ay salka u dhigato dhashay ay dhigato askartii iyo saraakiisho dhanba ciyaalkoodii haweenkooda hor soo wateen halkaas ay mandulo oga wada sameysteen ba mandulo caadi ah ka wada dhisteen marka halkaas waxa lagu ururinay waayada ugu dambeysay kumanaan maleeshiyada ciidan lagu sheegay inay gaarayaan 26,000 oo askari oo ciidamada kala duwan ee noocyada kala duwan ee deegaanka anfarta ayaa halkaas soo gaaray saacadii la soo dhaafay halkaas waxa lagu qashay ba lagu yiri ugu yaraan waxa lagu qashay geel kontameey gaaray yaa lagu qashay ka badan baa lagu qashay laakiin sida ay noo sheegeen xoog sirdoon oo halkaas joogay ayaa waxay sheegeen in geel aad u tira badan halkaas in afarta askartaasi lagu qalay saddex berina geel qalistaas way socotay haad geesha ayaa isdaba dhacaysay halkaas ayaa isdaba dhacaysay ciidamadan halkaas waxa lagu qaybiyay hub iyo saanad military oo aad u badan ayaa lagu qaybiyay waa ciidamo tirada ay aad u badan tahay ciidamadaasi barkulan ayay sameysteen oo halkaas ayaa halkaas barkulan waa oo barkulankooda lagu qabtay oo ciidamadan meelo badan iska kala yimaadeen marka ciidamadan waxa loo sheegay inay hawlgal bilaabayaan hawlgalkaasi wuxuu ka fulayaa galbeedka city
oo aha dhulkii ay hadda Soomaalida maalmo uu dambaysay qabsanayse ama ciidamada Soomaalida maleeshiyaadkii iyo liyuugoodii wixii meesha joogay inay ku sugnayaan ee ciidamadaasi loo sheegay inay qabanayaan waana dagaal aad moodid inuu dagaal deer garowgis uu aad u sareeyo ayaa halkaas ka socda ciidamadan waxay sheegeen inay gaari doonaan Casbuli inkastoo galbeedka sidaan aan aad u kala aqoonin oo deganadaasi inta aan ka maraayirin waxay sheegeen ila Casbuli ay soconayaan biyo kulule waa taqaanaa ma waaba tagtay Soomaan marba degada soo hadirti biyo kulule iyo biyo kulule waxaan u malaynayaa aad uga ma fogaa Casbuli hay Casbuli mar haday dhaheen hadda kor waxay sheeganayeen meesha lagu magacaabo Erogota Erogotana de waa biyo kulul iyo isku meel bay ku taalaaba hay marka Casbuli mar haday dhaheen hadda waxaan u malaynayaa inay ka fogeyn kulay deganadaas aad u sintay maxaa saraakiisha meesha joogtay qaybti maarta ciidamada dhirin gelinaysay ayaa waxa ay balantayeen waa Casbuli Casbulida hadaan tagno wixii kale halkaasan ka wada hadli doonaa marka faragudu waxa fartu waxay diyaarisay dagaal aad u culus aan la garanayn halka uu ku biyeeshuban doono halka uu salka dhigan doono khasaaraha dhimashadu kulay de markii waraaba iyadoo dagaalka goos-goos ah ee laga qeyliyo lalaha 500 kun oo qoys ba barakacday iyo kumanaan ba dhimatay hadda waxaan u maleyn galbeedka city qiiq weyn uu kaga cayo duufaan soo socota marka duufaantaasi waxa loo baahan yahay in deegaanka Soomaalidu ay muujiyaan in meesha colaad ka jirto maamulka deegaanka Soomaalidu gabi ahaanba way ka hordaan duulanka iyo diyaar garowga aan farta ninka hoggaanka nabadgelyada ayaa furinta iska jooga ninkaasi dir dhab iska qayla dir dhabe ayuu iska qayla kolba koox halka joogta ayuu dhahaa kacayo abaabula maleeshiyaadka abaabula geeyay furinta ayuu dhahaa laakiin waxa socda dawladda deegaanka Soomaalidu waxyaalo badan ayay qarinaysaa wikinagalada marka bal dagaalkaas sidoo ku bilaabmay iyo afarta waxay soo wado dib baynu ka soo sheegi doonaa haduu dagaal dhaco ha Itoobi markii ay hadashay wasiirba uu hadlay waxay sheegeen in macdanta ugu ballaarnay dowlad deegaanka Soomaalida ay ka heshay ha Itoobi horta meel kasta uu joogtaba waxaad mooda irsaaqadii dhul Soomaaliyeed in loo galiyo dhul Soomaaliyeed Ilaahay tusay dhul Soomaaliyeed baad mooda in Ilaahay xagana ka helay bad baan doonayna kana war sideedaba Soomaali Soomaalidu Soomaalidu iyo Itoobiyaanka Itoobiyaanka maxaa Ilaahay ugu daadi wax kale loogu daadiyo ma jiro wadankooda macad Ilaahay ka soo noocadaas ta Soomaalida Ilaahay tusay maya Soomaalida qashin sanayaan oo Soomaalida baa qabyaalad iyo qurun la dhaxdhigay. Hay. Bal wasiirku muxuu sheegay? Aan wasiiru dawladda wasaaradda macdanta ninka loo yaqaan Milyan Watos ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay xaaladda dawladda ee Soomaalida iyo macdanta iyo shidaalkii meesha uu xaaladda kala marayso. Ilaa waxaan ogsoonayn shirkadii maarta arxanka darayd ee Boli GCL la dhig jiray. Meeshan dadka intay sunta ku daadisay dalka kharibtay adduunka dhan dacwo markii la geeyay Itoobiya ay shaqtay inay shaqada ka joojisay ayuu ku dhawaaqay in markan la soo celiyo oo shirkadii heshiiska xisbooneysiin dibna ay shaqadeed u galeyso suntii iyo ceelashii iyo dhoofintii ay dib u bilaabayso ayuu sheegay ninka la dhaho Milyan Watos wuxuu sheegay 19 goobood oo kale in ay deegaanka Soomaalida ay markala ka heleen wana hadda wixii hore ahayn wixii hore wixii halkii sibno fadhiya laakiin 19 goobood oo kale ayaan ka helay buri macdanta ee ma aragtay adduunka laga bixin adduunka ku yar buri yaan ka helay buri waxaan ogsoonayn shidaal aad u badan ee halkaas uu ceyrin laga guray adi sabab la geeyay adi sabab warshadaha ku yar Itoobiya ku sifin jirtay takada Djibouti ay ka dhoofsan jirtay soo ceyrin inta la sifayay ila dhoofsan jiray halkaas laga soo guray jiray laakiin hadda wuxuu waxaan gaarnay waqtiga Itoobiya ay ku beeri lahayd daraalka ilaa Itoobiya waxay u socotaa dakad Itoobiya dakad bay samaysanaysaa bad bay u socotaa oo diyaar garowga wadanka ay tahay wax laga karkarinayo qorshayaal culus oo seelac iyo lugaha lagu qabsanaya jiray Muuse Biix Cabdi wakiil qalinka ku duugay Itoobiya waxay tiri bil kadib dhulkaas waa la wareegayna dakada shaqadeedan way bilaabanaysaa dawladaha dhisayna shiinayskii shiinaha kamida dawladda dakada dhisay haddana shirkadan Boli GCL waa Janes waa shirkadan waxay hirgelinaysaa dhoofinta shidaalkaasi iyo halka dakad Itoobiya la shidaalkaasi loo Itoobiya qorshayaal waa weyn isku sameysay deegaanka Soomaalida oo shidaalka soo saarayo shidaalkii oo laga dhoofinayo dakad Itoobiya laad ugu hadda awr ruuxayad Asmara iyo Djibouti iyo heshiis kula galay oo in dakadaas laga dhoofiyo laakiin maanta Itoobiya waxay rabtaa shidaalkeed inay dakad ay walaad ka dhoofsato waa nin nool oo dhalkiisa lagu dulcunayo asna ka gaajisan sa u fiirinay oo had Soomaalidu Soomaali aqli yarideeda ninna badiisa lagu socdaa walaalaya ana iska loo mulkaan la wareegay ninna waxa la leeyahay shidaalkaad iyo dhoofisan waxba laga weydiinin
marka million watts wuxuu leeyahay Ethiopia ee shidaalka ee deegaanka Soomaalida ku jira buurin ogadan oil buri waxa ku jira buri 21.3 billion meter cube ya ku jirta waa waxa aan maskaxda bilaadmigu ay cabir kirin waa waxaan qiyaas kirin aya meeshaas ku jira marka ninkan wuxuu leeyahay shaqadi way bilaabatay maanta laga bilaabay Ethiopia dalalkaasi ku biirtay macdanta shidaalka dakada ka dhufinay marka warkaasi dadka Soomaaliyeed ee hoodo maroon dadka deegaanka ee gaajada iyo macluushu ay dishay dhagahooda maroon waxaan ogsoonahay degmada dhoobowayn iyo deegaanada ku hareereysan ee ilaa maarta ila la in xanuun ka dilacay xanuunna waxa ka dilacay hadda la garan waayo dhaqaatiirta Ethiopia garan waayeen kansar baa ugu badan kansarka ku waxa ka daran ruuxa intuu dhagaha ku dhufto muusanka dhiga sideen ruux muusanka dhiga sidaayo taagnimu ka dhici hal saac qofki ma noolaanayo alza qofki ma noolaanayo dadkii saasaha adduunka shuruucda markii shidaal la soo saarayo deegaanka laga soo saarayo dadka degan magtooda la bixiya intayna dhamaane koor ayaa magtooda la bixiyo nool nool ayaa magtooda la siiya markay magtooda qaataan hadana waxa loo qoraa percent baa loo qoraa ayagoo nool ba percent magtooda waa la bixiyay percent waa loo qoraa dadkaasi marka haday meesha iska guurayaan oo magtooda qaateen magtay intay meel kale iska degan ay noolaanayaan oo cimri wax u laan ay noolaanayaan ba ayo ka maqan maadaama deegaanka leeyeen ayo ka maqan baasintaa usuuno baasintiga usuunaya akoonada ku soo dhacay ya shuruucda adduunka Ethiopia baasintina ma ino qorin magna ma ino bixinin iska daabalay way laysa sunba ku shultay xoolina ka baabeen ayagina kansar iyo xanuun ba ku wada dhaco hatta waxa lagu leeyahay ilmo markuu dhasho ilmo kasto rasaas oo laba lugood soo laabay soo dhalanbaleen hatta lugu ayna toosin hawaanku soo dhacayaan caadi ma marka waxa soo dhanta waxa loo baahan yahay in ay hay'ada xuquuqda insaanku horta waxa yaradan kugu daro waxa ugu daran degmada dhoobweyn iyo LLA iyo deegaanada isku qofalan ya horta ugu daran hay dadka meesha deganna ugu yaraan bilkaas 10 ruux baa ka dhimata hay 10 ruux ka badan baa dhimata oo hadda waxay u dhintaan kansarka iyo cudurada la garanayn hay cilmi sadar ruux baa laga yaabaa inay mararka qaar kood gaaraan hay wax birmada iyo wax dawladda iyo wax deegaana iyo wax ka hadlayna ma jirto laba jeer bay qoladan maxaan ku dhahay Ethiopia sare iyo waxay tiri dadkii deegaanka ee dhoobayn iyo meelaha ku sugnaa ee shidaalka iyo elaliyo hal la gaarsiyo kan milyan maayda lacaga mar kuntun milyan mar 120 milyan haye intii ba Xuseen Qasim baa laga kari waay Xuseen Qasim yaas baro dhigtay haye ku yar wasiirka ahaa meesha oo degmada dhoobayn ka soo jeeday yaa ku yar ruuxan suuragal ma hay aad daldalanaysaa wasiirka uu ba ceyliyo maalkiiba uu ceyliyo shaqada ka tiraa shaqadi baa laga tiraa wasiirku xogeen buu ahaa haye 125 milyan oo bir oo lacagta Ethiopia ma jira kontun milyan bi Ethiopia bixisay oo la yiri dadka gaarsiiyay haye lagama gaarsiin 100 riyal 100 riyal koobshaha wax lagu cabo dadkii lagama gaarsiin waan garta intii afka u dhigtay Xuseen Qasim baa diiday hadda xogteedan haynaa waraaqii lagu la baxay wixii waa haynaa haye Xuseen Qasim baa diiday ilagtu mariyayba waan garta oo wasiir dawladu markaas ah haye marka horta dadku waa dad iska ayaan daran way haye dhulka macdanta laga helay ugu faraha badan ayaga iskale haye dad sodon saro soo jabhadeenay oo dagaal la soo maray oo cabdi ilayga gunta ah uu gumeeyay way oo jabay way waan garta oo gaajada iyo macluusha iyo wax walba ay kala qaybsadeen way haye Mustafana buudiga ka xunay Xuseen Qasim iyo qurun qurun dhalo odil bu ku sii wada daayay wax wada qurun ku fasaxay dadku wax wada quruna ku fasaxay oo wada gun ah haye oo waxa la waxay reebayeen iyo wadaamada isku jira iyo horta ku sidaay haye marka baqalka ka wado farqiga waxa dadan kula kaftamo dhowbe wasiir fuulay baladahay war wasiir way leedahay haye sida hadda dawladda deegaanka marka si fursad wasiir way leedahay laakiin mid macna ku fadhiya ma aha haye waka soo ne shaqo min qabto degmada boqol waxba ma qabto leed male bahashi male wax la yiraahdo hadii ay bay ku sumo gol yahay isgaarsiin caadi ah ma isgaarsiin de hadda bardhu baa loo sameeyay laakiin leed malaha biyo malaha oo ma garanaysaa wax alaal wax leedahay ma jirtaba waka horta waa dhab dadka deegaankaasi xuquuq badan ayaa ka maqan xuquuqdana de ayagu halkaas deegaan umbaal dhigay ayagu ka hor taala arkay ayagu haday ka caan dibad baxaan waxooda ay adduunka u sheegtaan waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo ka dhumeelaha
إنه وحون ودبر لقمان لها لكن أرنتن وزيرك وضع يعني هنا أرن لقى قبل كان أمد سومالد أنا بين قصيصة أمد سومالد هي قصيصة يتوب يمر كنا شناس كان دي بسعرني تكدينا وين أدني توا حولوس قفلان بقاعدة نيسا أو أيضا وقارها سيدوك إبراهيم دير أو ها قدومي حزب الفيب دول دين سومالد يا أصلا ورئيس بحيي ورئيس كسي حكومة شيء دين سومالد إن حالات أدق سو وجهن حالات أدق ee soo wajahday iyo biidi hore ee naqaan aan ahayn biidi iyo sidii hore wax lagu qaybsan jiray oo laga guurayo oo nidaamyo cusub oo Itoobiya sharciyo aan hore Itoobiya uga jirjirin laga dhaqan gelin ee deegankeen ee dalka Itoobiya lagu soo rogay biidi dadkeenu wuxuu yiri lamayna qabsanin dadkeenu lamayna qabsan uma arabisna biidi inay la qabsadaan marka dadkeenu waxa iska noqonayaan biidi dadka xoola dhaqatada ah ee baadiyaha iska nool dadka deegaanka Soomaaliya waxay noqon doonaan biidi xoolo dhaqatada sida aan siyaasadda dalka wax looga weydin in xoolo dhaqato barin xaga geedo barin xaga geedo ah cidna wax ka weydin ma isma ogtahay shuruucda dalka asagoo kubla meeshu tuuladu yimaada magaalada kubas qirta ku mistaa marka wuxuu yiri dadka deegaanka Soomaalida waxa ku socdaan bir qaabka hadda wax u socdo inay ka noqon doonaan dad xoolo dhaqato ah oo dalka Itoobiya iska dhaxnool shuruucda dhaqan galiyo iyo waxyaabaha socdaana aan waxba laga aan waxba ku yeelan doon sababtoo ah wuxuu yiri ninkan kornelku wuxuu sameeyay barnaamij sharci ah oo ID card la sameeyay oo YouTube hore oo YouTube waxaan ogeyn mustabaqa aan fara iyo in dhatoon aan ku jirno wax shuruuc oo ay garanayso jir YouTube dhexda lagu maro baa inay ka jirtay ID card baa la sameeyaa oo ila passportkaaga iyo waxa bashaaciyadaada dhan saameyn ku yeelan doonta iyo population ahaan dadkaas dadka ID ay qaata kaliya yana tirakoobka dalka galaya leeyin fuu qaato ba tirakoob galay ee Itoobiya idaa burburaysa maxay ba ka waxayna maya Itoobiya burburaysa laakiin qolada ormada waxa uma cad qolada ormada waxa cad 100 sano soo socda waad ina dalka si xukumaan xogta cornerku waa 47 jir 30 sano ku dhufsaday inuu 89 inuu gaaro ma fahanta waqti maxaa ugu dambeeyay hadaan bal dowladagan ka gudubno maxaa ugu dambeeyay faanadii iyo Itoobiyada koradanaad ee Itoobiyada kor xaaladdu way qasan tahay ee dagaal halaaga ayaana ka socda gobolka Axmaarada hadda maalmihi ugu dambeeyay ama 24 saac ugu dambeeyay dagaal culus ayaa ka dhacay wadmada ciidamada dawladda gabi ahaanba in horta ciidanka dawladda Itoobiya wakiin iyo jabeen dagaal ka soconaya gobolka Axmaarada ciidankii badnaa ee hadda la daabulayay iyo saraakiisho dhan ra'iisul wasaaro hadda ku juujiyay dagaalka dagaalka hadda wuxuu bedelay duqeyn iyo maartay ciidamada yar iska caabin ah oo halkaas wax ka tuuran nimanka ka hor istaaga magaalooyinka ee sida baxdaar kan caasimada bisal difaacanaya dhulka oo dhan oo faanada waa loo soo hortay hadda waxa arkay faanada oo magaalooyin waa magaalo weyn oo aan gobolkan wool ay ku taalo in dhees iyo mid ay garan mahayeen muqaal ay soo duubeen ayagoo traffic ay sameysteen faana traffic caadi oo dadka baaraysa gaadiidka mashiinta ku baaraysa soo galaya gaadiidka kala hagaya waa magaalo dhan oo dacamiran oo shaqeysanaysa oo nidaamkeedi systemkeedi wax walba leh nimanku gabi ahaanba horta goolka Axmaarada way qabsadeen waa niman isku tashteen nimanka Axmaarada isku tashteen mar dhow waxaad maqli doontaa farag gudow faana oo Abi Axmed uu soo dhiibay oo miiska wada hadalka sidii ay tigray gobolkooda u qabsadeen ee intay Abi ay ka diideen inuu xukuumadda soo geeyta jawrada jeey inuu wiil aynaga wax loo soo yeeriyo ayaan diidnay laha faana wadada ay ku socotaa gabi ahaanba gobolkooda way qabsadeen caasimada ayaan hadda loo socdaa nimanku si istaraatiiji ah tartiib tartiib ah ayay u socdaan barkulankooda iyo maarta ujeedadooduna waa inay gobolka Axmaarada horta gabi ahaan maamul ahaan ama siyaasad ahaan cid wax laga weydiyo in ay noqdaan haday gobolkooda gabi ahaan faana ay qabsato faana waxa ay badan suurtagalay gobolka Axmaaradu waa deegaanada dalka Itoobiya deegaanka labaad ugu tirada badan ugu population badan waa hadda waxa jira laba qoomiyadood oo gobolka Axmaarada ku nool oo qolada Axmaaradu ay aad u gubeysan jirtay oo markuu hadda Abi Axmed uu arkay hawsha inay adag tahay uu bilaabay in ay olala bilaabaan ay kaga go'ayaan deegaanka Axmaarada labada qolana waxa la leeyahay faanaba kama hal dulmarta odayaasha hore ma xabsi ku gurtay siyaasigooda kama mamnuucday deegaanka Axmaarada waxay dhaafaana cidanka ay wax laga weydiinayo ma jiro marka faana waxay rabtaa gobolkooda markay gacanta ku dhigto ee adduunkan ay tusto ee adduunka dhamay dhexeyn la sameeyaysa inay dhahdo anagu wanaagsan marka lagu waan xorta Abi Axmed soo gal ma wada shaqayn karaa mise ma wada shaqayn karaa waa sida de TV lafada aan loogu galeyn ee Abi Axmed uu ka qus hadda Abi Axmed tikray uu ka qustay meel laga gala male hadda sanadkii ugu dambeeyay tikray dagaalmayna gelin waxaan ka ahayn meeshan alamaati iyo ay xabada yar yar ay ku turtureen oo nimankii ayaga Axmaarada halka ay isku yar dagaaleen Eritreaanka iyo waxas
لكن التجري وحلو له بقول كم أيضا أي حريان ويتابر ووجر هذا فأنا واسلاس وخلا فأنا دجال كان حكب بالله وضيحات ويد كلا درك اللي يبورزك فأنا ويددي إن عينك اللي يبورزك إلى كلا درو ووحد حقوق ضدك عينا مثلا تبه مثلا أي عدين زم حتى فأنا مرك جبر حمارة خمسته أبي لها ورمة سبعة وقولني ما نودي حبض من كعكس عرها مس وحال قش هاي وضع شقين وهو وضع شقين إذا كذا تبرنا ين سردون كذا أجار أقاله هذا أجار والدولة وحتى أنا هو كنا عيسى كلا دوانا العروس أي سمينا ين ورشدة إيش كذا يسوق عزام عزمية دي زمان صورت أي دين خلق عندك هاي تلاقي عندك لكن ديان كظلمان ما ارتاي لقول حكاجي وصومالي دي ما تروح الله أبا أنا ويرها اليجية وصومالي أنت استعجان إن حقوق ديان كعبنا كسران يتو بين أفريقيا وشوفان أيدهن أما واحد كوسافرس أمين وكل جي ما فهمتي وان قرناي قطب كلانا وينو هرسين هي نقول الصومالي كوسا أبسان وحاجة سراكيل لغة يراي محكمة الدبية دجال كهيك ما هي سراكيشس أنا وسراكيشن وحركة عيا إنك أوسري ملتري دلك يتوبيا وأنك لقوم عابو برهان وجولة برهان وجولة وأنا إلى وقت تكري دجال خلوق هذاي هرمودها إذا ما دلك يتوبيا ما أنت أنا سجم هرمودها أبي أحمد وحد من ده إنه نكن وسوين وكل زين ويهنن أرحن درن ننقع عن كلل إن ما أرتاح من حريسته ونشرع إنه مقبلن إنه هي هن مدام وحكى اللي قرأ مدام مدوبي أيك أيك هذا شيء غيبت حقوق الإنسان يا واحد إن عدوين ليابل ونقدون كذا عن يا كاس وضع عندك يتوبه لو نبه هي سدك دجا إن لو فرق لي كويت بعثنا جيسنس ولا سابلا إن شرع قال هركان خرج وحن وين أبي أحمد إنه تكره أو جذبين دعوة هاد إنه لما تجلس قبل كانوا وضد بدن كل أي محكمة تيجي أي ورقية أي جين تكره أي قبطي أنا شكت وقتها أي بلمنس أي وقتها أي ويرس إنه عيم الدونر أيوة جواب سو عندهن لكن ورقية تكره على قبطي مركا حتى وحكيها ليان قبل كحمارة قبل كحمارة وحيلين جرس بكده عيدن وحسوق وح ما أدونك يا قبل كحمارة كده عيد يا جلست سلكي لورك عيب برهان وجولة iyo ninka lama geetaajo gudina israakiil badan oo kale to ciidanka Itoobiya ayaa geystay abi ahmed qudhiis wuu ku laran yahay abi ahmed saraakiisha ayuu kamid yahay askari ayuu abi ahmed waanin ciidanka dhan asagu halkaas ka maamulo qudhiis de waa taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya marka waxay dhahayaan taliska military Itoobiya baa dhahay in kasoo burhan juula iyo geetaajo gudina ay meesh ku qoranyeen waa inay ragaasi sawla saba sharci loo keenay baa dhahay gobolkaas waxa ay ka geysteen adduunka kama dhicin baa la yiri hata tigray lama sheegin waxan dhacay waxay geysteen wax caadi ah ma haba leeyin nalka u dhisan gobolka xamaarada markaas ugu raqsa badan markaas waxa sharciga hor yimaadaan talaabana laga qaadaba laakiin Itoobiya hawsheed way adagtay faragudo burbur bayn cagta u saarantay waa gartay maxaa ugu dambeeyay ee Soomaaliya baraha bulshada waxaan arkay kacdoona ay ka bilaabmeen ee marka maxaa dhanka Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay ee dhanka Soomaaliya horta Soomaaliya dowlad la'aan ba ku habsatay meesha adduunku maanta oo qolo walba qolada kale ay u xog sheeganeyso qolo walba ay ku xisaabtamayso een awoodeeda ciidan awoodeeda dhaqaale awoodeeda amni ay ku xisaabtamayso Soomaaliya maxaan lagana maxaan doofna ay xogagi ee joogay haystaan xal waxa arkay wasaaradda gaashaan dhiga ayaa waxay shaacisay inay qoranayso ciidamo horta nimanka Soomaaliya nimanku niman wax uriya malamiya dowladan Xasan Sheekh Maxamuud dowlad wax niman wax uriya maskaxle fikrada ayuu keenan hirgeliya malamiya fikrada dalliye xalaad حسب واحد وجد مالن كور دور بريكور ينوم شيء أو مجابس ومنحتويه أو ملح منحوينه دكتور سو بحدي إلا هو شيء صدح تلس وعيدا كصومالي كوجرين إلا هو صدره ويجي عيدا كجارك وهذا لا أساس يو يا صومالي لو يلا يابير والملت عيدا جارها وعيري لسمين دونه ودلك صومالي لجهر جيلن دونه عيدا كجارك وحنو من يتوبين إلى هذا وحس ولكت يقشين وحصوا حدا مين حسن مسكح وحصا ما يسمله ووح عرزاء لكن دولته هرب محمد عبد الله فرماج وحبي عرنجلين وحدا عينا كجركر عينا كهرمعت ما عينا خطر أهل بحن أسوق هذا حالة وحم أردت أنا وكوك يعني حالة وح كنا كل واقع حالة وح كل واقع أنا عيدا معصب بهين وزارة قشادة كيا شعس عيدا معصب يسراكيل إن له بهين شروط ده يتوب ماله عيدا بدل محرينس شروطها أي شيء كتير بعيون الشيكات. قام حاكم ذا. إن ويلك لقريو إنه يدادي سؤال كبلا سديت منجر. إلا على بعض تاني اللي منجر. ويل سومالي سديت منجر أنت اللي جه وأذكر إنه قناعي. هذا روح حدا وإنه سكول كسرة شهادة كوته.
جامعات يوحس لوبان واسكول كسر الا اسكول كدحه حدو اسكول كدعي حدو امتحان كجره وحاس وين واحد برشا حد كجره عرفت يرير واحد برشا كجرت يا لو باهي دواني سو ديوان جليان شهاده لا ربر واتي اسكول كسر كو غش امتحان يا دلشادي واحد نوع عاس الما يرير 18 جير شروط 18 جير بابدان قبلي ويلل يا لو باهي او حري عيدن لو حرينيو قيبنا ليل سرجال ايدن لو ودو marka waa dawlad sideedaba waxaan waxaan leeyahay dawladda Soomaaliya gacanta sirdoon YouTube ay shaqo hayaa hadda tababarada ciidamada diwaan gelinta dhaqan gelinta dalka maxaa shuruuc YouTube laga dhaqan geliyo deenka Soomaaliya looga dhawaaqaya dalka gacanta lagu hayaa umaya aday ciidan tababarayaan oo fiicay da haday ciidan Soomaaliya ma dad wax urnays waxa wax maskaxda ka soo urtay noqdo laakiin nuuxu sheegtay inaad naqdaba sheegato سمعت ان اردت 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 ee maxaa kale oo laftigooda ugu dar karoona Soomaaliya hadda firfir ee ma Soomaaliya horta hawshu iska akirantahay de Soomaaliya waa dal dalba ayuu yahay kuma qan waa Itoobiya waa dadka inay dublaanta dal Soomaaliya socoto Soomaaliyana wax kulayl ay ku hayso filadi laga ma dareemayo kulayl iyo colaad ba soo socota maxaa isku keen aadan gaashaaniga awoodis waa inta qaybta cirka seenska ay caabin karaan qaybta dhulka away maxaa war dalkan oo yahay kuma qan dalkan oo يا كو مغان وا ميل اد مود انو هير انو جير جير ما تقانا جير كدا روب مركو اي ماي صبح و انتو كو فريستو و هو لا قم نقوتو و مركا انو جير بان انا جير با ساكن نو فريستا لا جير ما فهمت ما فهمت ما نور انو كنت منين في جير با نو فريستا انا ودك جير با كو فريست دلك سوال وصل دغه بيرن قم واحد شنقريا اي واحد دباتو oo dalkiiba ka taagan meesha anoo afraad saxan qaliin warana wana ku socdaan hadda nin baarkay gudoomiyaha dowlad ayaa shalay hadlay wuxuu yiri ciidamada Itoobiya ee wuxuu yiri soo galay bishan gudaheeda gobolka Nagado 30 kun bay kor dhaafayaan hadda gobolka Gedo kali baruti 30 kun ayaa kor dhaafayaan buri tuulo ilaa degmo ilaa gobol saldhig ba ka sameysteen buri marka wuxuu yiri anagu Itoobiya gacanteena galay Itoobiya gacanteeda ayaan galay wiil meeshayna dhagto meena la dhigi wiil marka waa dalba ayuu yaa kulamay meel alla meeshayna geeyaan uma ma saaka kaga tolanahay wiil marka wiil gobolka naga si toos ayuu qabsatay Itoobiya xirfadaha ay ciyaarto waa xirfadaha khatar ah waan dal kasta meel laga difaaco furna jirto ma hada gobolkan gedo waa Kenya ilaa de meel fog waxa soo way garta waa dhul Itoobiya dhulki laga gelinay dawladdi maxaan siyaad baan markay Itoobiya la dagaalamaysay waa goobii ugu adkay Itoobiya laga weeraray laga jibiyay waa Itoobiya ila nagayli iyo dhulka ila kor dir dhaba ka aad gobolada dhan laga xoreeyay waa laga difaacay dhulku way soo xiratay Kenya iyo Soomaali xuduud ma lahayd Itoobiya xukunta wad mahadsantahay daawadayaal xubinteena faaqidada imaha ayayna ku gunaanadeena intayna dadun buu kulmi doono mid kan mid la mid ah waxaan idinkaga tageynaa sida iyo nabadgelyo.